السلام عليكم كلنتو عن ونكسن دمانتين وصودو بدا هدي أنو قو عصبتا فضلاً تنالك سبسكرايب سارو قيبتا كمالا لكنا فروع هدي أهران اللي جوكتنا فضلاً موقعالك لايك سار وحي فكر كاقا وحي نو قربتا قيبتا كومنتيقا وما سنتاي صودو سيدا وذا اكتين أبليكيشن كا وحوكو يمن عصد كيم لان يرادو كحران ميرا شو عديقا هادر تاني داوانا يا موقعال كاني عصد عديقا بحسي أيوكو يمت بلاتفورم كاني وهيلي وحايمت عدو لابا دنعا دنعا نقضو سرف لياشي دعجري لان يرادا دنعا نقضو داد كليتو او قولك كليتو او دان كليتو قيل كهايا اما السوحر او اركي ابليكيشن كاني اما داد ايكا قول او جري او ودالو فري او اركي ان ايكا سوقو دي سداسي كحرمي sidaa wada ogtiin markii aan application ka hawada soo gelin waxa soo baxay dad badan oo cadow ah oo isku dayay application ka dadka inay ka argagax galiyaan ee ku dhahan application ka waa tuug application ka lacag ayuu xada dhalinyaradu way jirtaa qaar kood oo commentiga ay ugu soo qoray waa mahsan tahay laakiin lacagaha fiiga ayaa nagu badan taas waan arkay cabashadeeda inaan xalinana shaqadeeda waan ku jirnaa mid kale to perfecti maniga waxaan ku soo qaadnaa lacago dulsaar ah marka aad $100 rabtid waxa $100 perfecti marka aan soo qaadanayna ama $1,000 ama $10,000 perfecti marka aan soo qaadanayna waxaan bixinaa lacag kale to oo dulsaar ah perfecti maniga ma aha inaad baxdid banki u tagtid Soomaaliya ku yaalo aad lacag dollar bixid perfect ku siiyo sidaas sahal ka lagu ma helo waxa loo maraa process ido dibaatadaas ee ciladaas ee jirto ayaan u dhawar adeegnay aan soo saarnay application xilli walba 9 saacadood xilli walba si online ah ina lacagahaaga adiga gacantaada ku maamulatid hadii aad perfect wadatidna sidoo kale inuu EFC ku siiyo marku waxa ku xisaabtad maskaxdaada iimaankaaga gelisaa in application kan uu juhdi iyo waqti ku baxay sidoo kale tana perfectiga aan ku soo qaadanin lacag iska caadi ah oo lacag dulsaar ah anaga shakhsi ahaan teena nagala qaato okay mid kale ta cabashada insha Allah waan ku tala jirnaa in aan boqolkiiba 30 la perfectiga markaad u baahan tahay in aan wax ka dhinno wax macquul ah kadin cabashadaasi waan aragnay dhalinyarada 99% commentiga muqaalada waan aqrinaa middeeda kale dad kale to waxa soo baxay application ka sumcad dilayo oo screen ka qaadayo oo 10 ciwaan oo Facebook inay samaystaan soo dhigay groupyada Facebook dhahayo waa tuugo waxay dhacaan yaan wax ka dhacnay ma jira inta qof ee application kan isticmaalaysa qof wax laga dhacay sidoo kale to dad kale to waxa jiro adiga cadawga waxaan kala qaadnay laba qaybood qaar ah sarflayaashi dadka lacagta markay u soo diraan block saar jiray application kan ama platform kan laba qodob ay ugu kalfi qodob ah dad ama dhalinyaro badan oo ku xiran channelkan oo ila soo xariiray oo ila wadaagay lacaga ee u direen dad shakhsiyaad oo isku sheegay inay yihiin sarflayaal markii lacagii loo shubayna ay u direen oo lambar ay u soo qoreen lambarka ee lacagii ku direenna WhatsApp ka ama meesha kala hadlayeen block laga saaray qofkaasina lacagtiisana oo sidaas ku waay ilaa iyo door iyo qonton screen oo tuuga ah ayaa la wadaagay lambaradoodu waan soo bandhigi karaa oo screenadaas dhan waa haya oo dhalinyarada ii soo direen waxay ugu soo direen soo bandhig dhalinyaradani tuugada ah xilli hore iyo xilli dambaba waa lay soo diray laakiin kuma dhiiran inaan qof islaameed inaan lambarkiisa soo dhiga halkan taas aanu ku duulay waxaan soo saaray application sarf ah qofka inuusan u baahanba qof sarf la ah oo lacagtiisa asigoo wato ku sarfto perfect money perfect asigoo wato ku sarfto EFC Plus
اوكي دلنيارادا كاليتو حان علد بحنينا دلنيارادا قاركوت برافكتي مركي درعيان علادها كلي لكل من فضلاً موقال كان إلا داو سيدانو كلم مركي تهي أرينتا هل كان مركي مريسو مركي عاد لعاكتا دا EFC بلاس قصو ديبوست كريسيد آد إما تتخيبت بايوت كاما بلدروغا عاد وباهن تهي لعاكتا دا إنا تكسر فتيت برافكتي ماني مركي عاد وباهن تهي هل دولار إي لحدن سنتي كلي واحد قلنيسا 1.6 هدي أرعسي ست 5 هدي أرعسي سنتيال أما دبعو وكاديد دونا لكن سي لعقت هذا سي لخسي ايكو بصو دعضو كلي واحد قليسا 2.5 هدي او بانتا هل دولار اما لابا دولار ايبر ترقو عن قاب كان اياد او هاوينيسا وما سنتا سيدو كليتو مركي عدو باهنتا انا لعق AVC بلاس اديغتو سيدو تنسو سعوتو اياد او ريغت دونتا مركي عد سيدو ان ابلتيشن كوسو غشو كوكو عو واحد قولو فانيسا قيبتو كوكوانتا ديبوسيت كدب سلكت بايمنت واحد دورنيسا AVC بلاس كدب سيدان او كوسو ساري دونا قيبتو كورو واحد قليد دونتا لامبركا اما لامبركا اد لعقتا كسو ديريسيت قيبتو سين واحد قليد دونتا لعقتا ديغانيسيت كدب واحد ايسا بروسيس سيدو تمركو كوسو سار واحد دورنيسا ياس كدب نو واحد قلنيسا بينكا AVC بلاس كا اما سهلكا اما زادكا هدرتان لعقت وعينو ديقمتي لعقت وعينو تالا هدرتاني اكون كينا ميرا اونلاين بايو دا تاواني ساقبت وزدروغا سلكت بايمنتي كدمنا برافكت ماني ايا كسي دورنيسا صوبتو اه لعقتان AVC ايا كينا وحرمانا نو بدلنو برافكت ماني حاجة ساري واحد قلنيسا USAD لان يرادة بدن كود هل كان اي فاهم بوين قيبت كور واحد قلنيسا lambarka ama balance sheet ka perfect money gaaga perfect money maleeda yes perfect money ay gal USAD gaaga soo qor halkaan gali qaybta hoose ni gali lacagta dhiganeys lacagtana waxaad ka dhigtaa kaliya sentiyash jujabka kare hal dollar ii bar markaad dhiganeysid hal dibic 5 gali hal dollar ii 20 sent markaad gelinaysidna hal dibic 2 gali laakiin shin sent daraasad uu ka diidi doon aadi aada u maasantay hadii aad muuqaalkaani dhameysatay aad daawatay linkiga application ku waxaan ku soo dhigi doonaa comment ugu horeeyay ee muuqaalkaani ee description ka sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada ku soo biirtay application ka sameysatay hadertaane si lacagahooda si amaan ah u kala sarifta exchange-na u sameeyo waxaan idin rajaynayaa guul sidoo kale haddii aad muuqaalkaani ka heshay fadlan like saar application-ka wuxuu u soo baxay dartiina codsi adinka idinka yimid hadirtaana wuxuu idinkaaga baahan yahay inaad u heelisaan cabashadeenana insha Allah waxaan ka qabanayaa waa maasantiin soo dhawaada halkani waa Mira Show.